بسم الله الرحمن الرحيم سودا فاميلي marka ugu horeyso kowda ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin faa'iideeyo insha Allah gabdhaha walaalahay oo igu xirnaan doono marka kowda ugu horeyso waxaan rabaa inaan maxay duwo maanta madaasi lagu hagaajinayo chicken basasha waa tii caleenta ah ukun qamiir maraq jimbo caano sokor yar cusbo yar toon iyo basasheena kale oo caadiga ahayd koow marka ugu horeyso waxaan hormarinayaa insha Allah haduu Ilaahay yiraaho burki oo aan rabaa inaan ka hagaajiyo madaasi bismillaahir rahmaanir rahiim abadu kun ayaan ku darsanaynaa insha Allah qamiir yar ayaan ku darsanaynaa hal qaada cusbo yar aan ku darsanaynaa waa sokor yar lama badinayo maadaama dhanaan la rabo in lagu hagaajiyo biyahaas kuleylaan rabnaa inaan ku hagaajino laba bakeeri taasaan rabnaa marka hore inaan isku hagaajino waxaan idinkaga baahanahay inaad igu soo yaacdaan ood iga fiirsataan sawda family insha Allah ta'ala waxyaabo badan oo inka farxin doonana waan idin soo wadaa haduu Ilaahay subhanahu wa ta'ala idmo kaas marka hore abarayada isku qasaysaa kadib ayaan rabnaa inaan ku darsano burka bismillaahir rahmaanir rahiim waa kiilo bur ah ninka rabo family waa kiiladaas ninka rabina waa iska nus kiilo bismillaah bismillaah waxaan soo qadaynaa marka hore waxaan rabnaa inaan basashaas caleenta ka dayma darnaanay basashaas caleenta aad iyo aad ay u fiican tahay basalaha kaleeto raashinka laakiin markaad sambuus sida madaasiga loo hagaajinaayay sambuuska iyo suugada markaad bixinayso insha Allah waa idin soo gelin doonaa suugo Itoobiyaan ah mid Soomaali ah insha Allah ku xas dhan waad ka fiirsan doontaan channelka سودا فاميلي إن شاء الله
شاء الله هذا إلهي يراها حولي بالجعشين هذا قصة عصتان وإذن هجاجين دونا وش أنا ولا له قبلها ولا له أنكر دامو إن شاء الله كمان أنت وحن إذن هجاجين دونا إندهينا إذن معلنا إن شاء الله هذا قصة يعذان ولا له هذا يقول كالميسان سبسكرايبك فلوجا إن شاء الله هذا يدهذان ayaan jeclahay waxyaabaha iga soo codsataan wixin idin ku dhaama insha Allah waa idin hagaajin doonaa saan jeclay walaalahay muslimiinta meel kasta oo joogtiin in kastoo meesha ku cusubay alle ii dulqaato wax ka wanaagsan insha Allah waan hagaajin doonaa waxyaabaha jeceshiin waa idin soo gelin doonaa ma noqon doonto cunto karin bis ah waxyaabo badan jiro insha Allah aan hagaajin doono haduu Ilaahayga idmo كورس بس شوية بسم الله بس شيء الله ونوع عوايا مكسيات كده جيسا هاي حير وحوايا جيكين جيكين بسم الله بسم الله markasta magacyada Ilaahay in laga tago ma aha إن شاء الله تعالى حطوا بنيسان وحيرو بيف أيلا يراوا مرق دجاج كلوات وحير جنبقة وحيرو أصبقة ميكسي سليدة marka hore wax yar oo saliida ku darsanaysaa waa jikinkii soo qaadanaysaa basashii mixi دانير بس نحن جرجرة وفوق دبل بسم الله جرجرة يسابح كامتي أنت تصاص وما بدنا يسيت كده وعيار كدب واسكسو نقلينا إن شاء الله سيئو نوغا قليسمو وقلال يروغو درنا إن شاء الله
waxaa wanaagsan meesha inay nadiif ku ahaato. meesha joogaysaa insha Allah. isku soo noqon waa burki oo diyaar ah insha Allah. burkini يدان بسم الله الرحمن الرحيم. بركي سوها بيسني كاس markaad sidan tiraha kana kuleylo
kuleyl waaye. waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Halkaas waa diyaarsanay. Teammate ahead of him, so he had to go alone. And Pathé Ciss picks up a yellow card. He's used to trouble from referees.